nabadgal iyo saaxiibiyal kuna soo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Muqtar Robo Cali oo Mansuur oo maanta la wareegay xilka wasiirnimo ee wasaaradda diinta iyo ooqafta isagoona shaaciye go'aan la yaab ku noqday dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare Hamse oo goobjoog ka ahaa go'aanka uu markaasi sida degdeg ah u qaatay Muqtar Robo hadaba wararkii ugu dambeeyay arrimaha ku gadaaman xil loo wareegisa Muqtar Robo iyo waliba talaabooyinka waaweyn ee uu qaadi doono uu shaaciyay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale daawadayaal waxaan idinla wadaagi doonaa ururka Al-Shabaab waxay goofa gaara ay ku toogteen 6 qof oo lagu soo eedeeyay arrimo xiriir la leh markaasi basaasnimo oo ay u shaqeynayo sirdoonada dowladaha Mareykanka Kenya iyo Soomaaliya hadaba dadweynaha aad u fara badan oo ka naxay dilka sidoo u dhacay ayaa ka soo qayb galay goobta uu falkaasi uu ka dhacay sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa warbixin dheer oo ka hadlaysa isbahaysiga Abiy Axmed iyo maamul goboleedyada xulufada la ahaa madaxweyne Farmaajo oo xilligani cabsi ka qaba in weerar ay ku soo qaado dowladda federaalka ee Soomaaliya iyagoo markaasi taageero dhaqaale iyo mid militaryba weydiistay dowladda Ethiopia intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oofisana aynu ku bilownay wasiirka cusub ee wasaaradda diinta iyo ooqafta Sheikh Muqtar Robo Cali Abu Mansuur ayaa maanta si rasmi ah xilka ula wareegay kadib kalsooni siinta golaha shacabka ee 7 bishan munaasabada xil wareejinta oo ka dhacday gudaha wasaaradda ayaa waxa uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdibare xilka ugu kala wareejiyay wasiirka cusub ee wasaaradda diinta iyo ooqafta Mudane Sheikh Muqtar Robo Cali iyo wasiirkii hore ee wasaaradda Mudane Sheikh Cumar Cali Roble ra'iisul wasaaraha ayaa ku bogaadiyo wasiirka hore waqtiga uu ku bixiyay u qidmeynta dalkiisa iyo diintiisa iyo sidoo diyaarka ugu yahay inuu shaqadani ku garab istaago wasiirka xilka la wareegay sidoo kale waxaa ra'iisul wasaare uu xusay muhiimadda ay wasaaraddani u leedahay toosinta dowladnimada iyo ilaalinta diinta iyo dhaqanka suuban ee dadka Soomaaliyeed xil wareejintan ayaa qayb ka ahayd xil wareejinta dhowr ah oo wasiirada cusub ay ku kala wareegayeen wasaaradaha loo soo magacaabay si loo dardargeliyo shaqada muhiimka ee hortaala Sheikh Muqtar Robo Cali Abu Mansuur ayaa 2 bishan si rasmi ah uga mid noqday golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya ee uu magacaabay ra'iisul wasaare Xamse Cabdibare Sheikh Muqtar Robo Cali Abu Mansuur oo muddo xirnaa dowladii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda diinta iyo ooqafta arintan ayaa waxaa la sheegay inay si weyn uga qayb qaateen xilibaana ku dhow gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Mudane Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madobe dhinaca kalena waxaa jira isbaysiya ay Abiy Axmed iyo madaxda maamul goboleedyada ee xulufada la ahaa madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay sameysteen kuwaas oo ku doonayaan in si wadajir ay duulaan ugu qaadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya dowladda Itoobiya iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo la doortay wax ka yar 3 bil ka hor ayaa xiriirkooda ku bilowday dagaal siyaasadeed dadban oo hadda u muuqda inuu bannaanka imaanayo Abiy oo cabsi badan ka qabay kadib markii saaxiibkiisa Farmaajo laga saaray Villa Soomaaliya ayaa xaalka ku sii xumaaday markii Xasan Sheekh uu tagay magaalada Qaahira kadibna madaxweynaha dalkaasi Sisi laga soo xigtay inay isku raaceen cambaareynta biyaxireenka ay Itoobiya ka sameysay wabiga Nile waxaa se taasi ka horeysay in Abiy Axmed uu bilaabay inuu la macaamilo madax goboleedyada Soomaaliya intii uu Farmaajo joogay ka xirnaa albaabka Ethiopia kadib markii bishii tagtay uu madaxweynuhu Puntland tagay Addis Ababa kulana kulmay wasiir ka tirsan xukuumadda Abiy Axmed walaa Abiy ay ka qabto dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa biirsaday tan ay madax goboleedyada Soomaaliya qaarkood ka qabaan Villa Soomaaliya gaar ahaan kuwii ku xirnaa Farmaajo madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari oo qorqor waxaa wasiirka arrimaha gudaha looga dhigay Axmed Macalin Fiqi oo horey u ahaa wasiirkiisii amniga balse ay ku kala tageen dagaal siyaasadeed waxaana magacaabisiisa uu qorqor u fasirtay fariin loo soo diray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa xabsiga looga soo daayay Muqtar Robo looguna siminayaa intaasi waxaa laga dhigay wasiir Robo waxa uu ka dhashay beesha ku xoogan Baydhabo waxaana markaasi taasi lagu daro xilka wasiir ay Lafta Gareen u dirtay digniin in uusan sii joogi doonin Baydhabo marka uu muddo xileedkiisu dhamaado December 2022 Abi iyo Lafta Gareen ayaa durba isla xirtay waxaana maalmo ka hor Lafta Gareen diyaarad military looga qaaday magaalada Baydhabo oo lagu geeyay Ethiopia halkaas oo wadahadalo uu kula yeeshay xubno ka tirsan maamulka Abi iyo waliba saraakiil ciidan
أحمد مدوبي يا سعيد داني يا عبسي كقبا إن فيلا صوماليا وكوسيكا كتورتو أحمد مدوبي وحانو يسكو هاللين يا كينيا أو سندا بدل كوهي ساكسمايو هالكا أي أدكتا هاي إن دولة فدرال كي فرنجيليسو سياسة دا بونتلان فيلا صوماليا وحي كواد كي سنة ساهورين مدحوين حسن شيقو أوبالان قادي إن أني تشيري دوني سياسة لبداتي فرماجي مقونين تمدح قبلات يدا si kasaba talaabooyinka xukuumadda qaarkood ayaa walaac abuuri kara taas oo qasbaysa in madax goboleedyada qaarkood ay raaysadaan isbahaysiyo cusub in farmaajo wax ka naxay ama xiriirinay jirin oo axmed madoobe ka saari waayay kismaayo sababa la xiriira taageerada kenya waxay madax goboleedyada cabsida qaba ku dhiirigelinaysaa inay garab ka raadiyaan ethiopia hase yeeshee su'aasha ayaa ah ethiopia xilliga ma ku biiri kartaa in ciidamo aysan raali ka ahayn villa soomaaliya ku daabusho baydhabo iyo dhuusamareeb oy difaac u noqdaan lafta gareen iyo qoorqoor sababtoo ah xaaladda hadda waa ka duwan tahay sidii 10 sano ka hor ahayd markii kenyaanka ay soo galeen magaalada kismaayo soomaaliya waxaa isha ku haya indhaha caalamka oo idil waxaana ay adag tahay in xilliga lagu xadgudbo madax bannaanida dalka balse waxaa aabi lagu yaqaanaa inuu yahay siyaasi qar iska tuur oo aan markaasi nixin sida laga fahmayo weerarkii uu ku qaaday tigreega ethiopia ayaa bi ma ilaabi doonaan madax goboleedyadii xulufada la ahaa madaxweyne farmaajo dhinaca kalena ugu dambeyntii dagaalyahana kooxda al-shabaab ka tirsan ayaa maanta fagaaro ku yaala degmada jilib ee gobolka jubbada dhexe ku toogtay rag ay kooxdu ku eedeysay inay ahaayeen basaasiin u shaqaynaya sirdoonada dowladaha maraykanka iyo kenya iyo soomaaliya raggan la dilay oo gaaraya ilaa iyo 6 nin ayaa al-shabaab waxay shaacisay inay mas-uul ka ahaayeen duqeymo kala duwan oo lagu beegsaday kooxda kuwaas oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka gobolada jubbooyinka oo dhaca koonfurta soomaaliya maxkamadda al-shabaab ayaa waxa ay sheegtay inay markaasi dhammaan ragga la dilay lagu helay eedeymaha loo soo jeediyey kadibna xukunkii lagu riday maanta lagu fuliyey goobta uu ka dhacay dilka waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u fara badan oo markaasi oo isugu yimid ama ka kala yimaaday magaalooyinka waaweyn dadka la dilay waxaa ku jira cabdirasaaq ciise axmed maqas oo ay al-shabaab ku eedeysay inuu la shaqaynayo sirdoonada maraykanka xasan gaarana muusena doctor ayuub oo ay al-shabaab ku eedeysay inuu la shaqaynayo sirdoonada maraykanka kenya iyo soomaaliya uuna qayb ka ahaa 20 duqeymood sidoo kale cabdilaahi cali ismaaciil oo ay al-shabaab ku eedeysay inuu la shaqaynayo ciidamada uu maraykanka tababaray ee bangaraf iyo kuwa jubbaland shire yuusuf xeerisi oo ay al-shabaab ku eedeysay inuu la shaqaynayo sirdoonada maraykanka uuna ku bixiyey 10 ka mid ahay saraakiisha al-shabaab axmed mukhtaar aadan oo ay al-shabaab ku eedeysay inuu la shaqaynayay ciidamada maamulka jubbaland iyo weliba ismaaciil cabdiweli cismaan oo ay al-shabaab ku eedeysay inuu la shaqaynayo sirdoonada maraykanka iyo weliba kuwa dowladda federaalka ee soomaaliya guud ahaan daawadayaal warkeed kala socoteen channelka waa naga intaa fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir oo subscribe sar channelka sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino waana maasantiin. Mason.